wax walba quraanka wuxuu ku noqonayaa wax weyn. Jibriil alayhi salaam quraanka ayuu soo dejiyay wuxuuna noqday malaa'igta midka ugu karaamada badan, waxaana lagu magacaabay ruuxul amiin. Nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam qur'aanka lagu soo dejiyay wuxuuna noqday sayidka kuwii hore iyo kuwii dambe iyo rususha midka u fadli badan, yacnii dadka wallah. Qur'aanka wuxuu ku soo degiyay ummadda nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam, waxayna noqdeen ummadaha ummadda ugu khayr. Ramadaan ayuuna soo degay, waxaana noqotay bilaha bisha ugu khayr badan. Sidoo kale habeen laylatul qadri uu soo degay, waxayna noqotay habeenaha habeenka ugu fadli. Lagu caabuday ayaan ku dhaartay qofka insaanka hadduu dego qalbigiisa qur'aanka wuxuu noqonayaa qofka u wanaagsan. Maxaa yeelay wuxuu yiri nabi sal alayhi wasalam, qofka idinku khayr badan waa qofka qur'aanka markuu barto haddana dadka sii bara. Hadduu dego qur'aanka noloshaada, maalintaada, ogow maalintaasi waxay noqonaysaa maalimaha kugu fadliga badan. Maalmaha kugu fadli badan waxay ahaanayaan intaa qur'aanka akhrinayso. Walaalayaal, Allah naga dhiga kuwa qur'aankiisa akhriya kuna camal falo. Allah subxaanahu wa tacaala ma naga dhiga kuwa laa qiyaamo qur'aanka ayay ka hadireen. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala suuratul furqaan. Qaala ar-rasuul wa qaala ar-rasuul yaa rabbi inna qawmi ittakhadhu hadhal qur'aana mahjuura. Wa qaala ar-rasuul يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجوراً.